hadaba dhibaatada ugu <laughs> caansan ee ka dhalato in uu furmo minka hooyada uurka leh ama xaalada looyaqaano sirvical incombitency waa dilanka sidoo kale dhibaatada kale ee ka dhalan karto waa inay uwadka ku dhashaan iyagoo aana bilodhamaysan bismilaahi ramaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatulaahi tacaalaa wabarakaatu guud ahaan muuqaalkan waxaan kaa hadli doonaa wax loo yaqaano sirvical incombitency oo ah in uu minka furmo hooyada uurka leh ayaankahadlidoonaa insha ala hadaba xaaladan loo yaqaano sricalincombitenc oo ah inuu minka furmo hooyada uurka leh inta badan <muchan> waxay dhacdaa marka nudayaasha iyo unugyada ku yaalo afka horee minka ama serfikska unugyada ku yaallo ay noqdaan kuwa daciifa taasna ugu dambeyn waxay sabaweysaa in afka hore minka uu noqdo mid dabacsan ugu dambeynna xaaladaas waxaa ka dhalan doonto in afka horeee minka uu furmo hadaba xaaladaas markay dhacdo inta badan waxaa timaado laba dhibaato oo ah inay ubadka ku dhashaan iyagoo aan bilo dhamaysan sidoo kale dhibaatada kale ay dhici karto waa waxaa loo yaqaano dilan hadaba sida caadiga ah afka horeee minka ama minka hooyada uurka leh waa uu xiran yahay oo keliya wuxuu furmaa xiliga foosha ayuu furmaa oo kaliya si ay foosha u dhacdo markaas ayuu furmaa laakiin mararka qaar waxaa dhacdo iyadoo aan la gaarin xiliga foosha inuu minka furmo xaaladaasna waxaa loo yaqaanaa survical incombitancy hadaba dumarka qabo xaaladan inta badan wax calaamad ah malagu arko oo inta badan xaaladan waa mid aamusan taasna waxay ka hortageysaa ama taasna waxay adkeyneysaa in xaaladan lasii ogaado oo lala tacaalo hadaba inta badana xaaladan dumarka qabo wax calaamad ah ma lahan taasna waxay adkeyneysaa in xaaladan la sii ogaado oo lala sii tacaalo ayay adkeyneysaa hadaba inkastoo xaaladan aan lahayn wax calaamad ah hadaba mararka qaar dumarka qaar waxaa lagu arkaa calaamado calaamadaha ugu badan ee lagu arko dumarka qaar waa inay culees ka dareemaan qeebta hoose caloosha ina ka dareemaan culees sidoo kale mararka qaara waxaa dhacdo in qoyaan lagu arko xubinta taranka dumarka hadaba xaaladan dumarka qabo inta badan wax calaamad ah malagu arko laakiin mararka qaarna waxaa dhacdo inay raaxadare ka dareemaan qeebta hoose caloosha sidoo kale mararka qaarna waxaa dhacdo inay cadaadis ka dareemaan ama inay bareshar ka dareemaan خيبت هواية علاش أياه دعده هذا بعلامة أن أنت بدن وحي صوم مقدام وحي كذا بيجو أسبوع لبعضني أفراد أوركا أنت بدن أسبوع لبعضني أفراد أوركا كهر وح علامة أهملو أركه هذا بوح السهذاء حاله عن سبب ملا جرنايو لكن وح جرو وح جابو للحريريو تصالحن هدي ودابع جاره أفكاره مينك أما هدي ودابع جاره ماشلون يقصروا في كيسك xaaladan waa la arki karaa hadaba waxyaabaha ugu badan ee sababo inuu afka hore ee minka dhaawac gaaro waxaa ka mid ah in minka afkiisa hore lagu sameeyo khaliimo in lagu sameeyo waxay sababi kartaa inuu afka hore minka dhaawac gaaro taasna waxay sababi kartaa xaaladan loo yaqaano survical incombitance ayay sababi kartaa sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo inay timaado xaaladan waxaa kamid ah dumarka loo sameeyo wax loo yaqaano baab smiirka oo ah in lasii ogaado r oya manloir in lasii ogaado dumarka loo sameeyo waxaa inta badan lagu arkaa ina ku dhacdo xaalada looyaqaano suricaliomtecyhadaba sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi karo inuu dhaawac gaao aa horeaaa oyabmi babmir waa baaritaan loo sameeyo dumarka si loo ogaado inay qabaan irus loo yaqaan hb vga ama human lomrkasaba kanser ku dhaco aaoreminka in lasii ogaado marka larabo ayaa la sameeya baaritaankaasi inta badanna waxaa cad laga soo qaada afa hore minka hadaba dumarka loo sameeyo baaritaankaas mararka qaar waxaa ku dhici karo waa looyaqaan survical incompetee oo ah in uu furmo afa hore minka hooyada uurka leh sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo in afkahore minka dhaawac gaaro waa wax loo yaqaano dnc dilation anctrage ama um, wax loo yaqaano sooxaaqida ubadka soo dilmay sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo inay timaado xaalada loo yaqaano survical incompetancy waxaa kamid ah inay hooyada ku dhalatay markeedii horeba congenital malformations in minkeeda uu u sameysan yahay si qaab daran hadaba hooyooyinka ku dhasho wax loo yaqaanoconental mlformationka waxay u nugul yihiin xaalada looyaqaano survical incompetency

baaritaano <simitation> oo xaaladeeda si dhow loola socdo hadaba markasta waa wanaagsan hoyoa rerntala ooa in loo sameeyo baaritaano la riir uurkeeda in markasta lag ceeliy mr lolrn in aaladeed caaimaad lala sodo adaba aladeedmd had la sod hrae waaa laga hortegi doona inay timaado aad ohadi lasii ogaadna waalataaali karaa sidoo kale hooyada uurka leh waxaa u wanaagsan inay markasta qaadato cunooyin isku dheelitiran sidoo kale hooyada uurkaleh waxaa u wanaagsan inay la socoto miisaankeeda ina markasta la socoto ayaa wanaagsan hadaba xaaladaas intaas ayaa loogu horteegi karaa hadaba sidee loo xaliyaa marka xaaladaan hadaba sidee loo xaliyaa in oominka furmo hooyada uurka leh hadaba xaaladan marka la xalinayo waxaa la maraa nidaamyo kala duwan tusaale ahaan dumarka qaar marka la ogaado inay qabaan xaaladan waxaa la siiyaa daawooyin ka sameysan hormoonka loo yaqaano borgesteron hadaba borgesteroon wuxuu adkeeyaa afka hore ee minka inta badan dumarka xaaladan qabo markalesii ogaado waxaa loo sameeyaa borgesteron suplement ayaa la siiya oo waxaa la siiyaa daawooyin ka sameysan hormoonka muhiimkae loo yaqaano borcestroonka hadaba hormoonkaas wuxuu adkeenayaa afka hore minka wuxuuna ka hortegayaa inay timaado xaaladan loo yaqaano survical incompetency sidoo kale qaababka kale ee lagu daaweyn karo xaaladan waxaa ka mid ah in hooyada uurka leh xaaladeeda loola socdo si dhow in mar kasta loo sameeyo baaritaanka loo yaqaano arthursanka in hooyada uurka leh markasta la saaro combuter sidoo kale waxaa wanaagsan laba isbuuc kasto hooyada hadii loogu shakiya xaaladan waxaa wanaagsan ilaa ay ka dhalayso laba bu kasta in loo sameeyo baaritaan si loola socdo afka hore minka xaaladiisa ma sii balaaranya masii aaladiisma icant wa wanaagsan in laba buu kastaba la samemeraanga siloola socdo xaalada minka sidoo kale nidaamka ugu danbeey mborseer lagu danbeey ee lagula tacaao aaladan waa wa loo yaqaan survical sarale adaba aaladaas waawaay in afka hore ee minka la xaro hadaba borseygarkaasi waxaa waaye in afka hore minka la xiro iyadoo la isticmaala qaawab kala duwan afka horee minka waaa lagu er kara waxa loo yaqaan bazayir wa la jiro oo lagu xiro afka hore minka inta badan marka la xerana hooyada markay foosh usoo dhowdahay oo keliya ayaa la furaaya si hooyadaas ay isku diyaarisa foosha